مساكين ورونو ومحمدو مساكين ورونو ومحمدو مساكين ورونو ومحمدو مساكين ورونو ومحمدو هذا المحيب ذاته مركا حيا مركا يا نبي الله معانو رسولكم معبود ديرتو مقع سمو معلنك أدونك إلى مسلم كما دحو قادقو مركي أو يراميكي تغي مقال راعي ملائي قاتل لمن رغي ملكي مركي أو يراميكي تغي مقال راعي ملائي قاتل لمن رغي ملكي ميركيو حمي لغا ميريو آذن محيب ذاذي ميركا عيا ميركا عيا نبي الله معانو رسولكم معبود ديرتو مقع سمو معلنك أدونك إلى مسلم كما دحو قادقو ملك ذي جهلق النبي ددك ساك ما نعي موله بري يا ربي معين سدي مقدي كساري ملك ذي جهلق النبي ددك ساك ما نعي موله بري يا ربي معي سدي مقدي كساري شرعي مغضي يا حير موتيو هذا المحيب ذادي مركا عيا ملك عيا نبي الله معانو رسولكم معبود ديرتو مقع سمو معلنك أدونك إلى مسلم كما دحو قادقو مقام كاقا وين انت سو مرتي أدونك مهدي مراقو ضي ملك دافو بدا سومري مرقوده تيمي الا ما هوتيه هذا المحيب ذاتي مركا عيا مركا عيا نبي الله معانو رسولكم معبود ديرتو مقع سمو معلنك أدونك إلى مسلم كما دحو قادقو معلن السنين وحنو تشوقنا أنا قو مقع يهي داهر تار عبديرية برة وأه قدومي أورو كنافرة تبرد سومالان وحن تشوقا قبل كتوقدر إن دويد وحن كبري سافر رو قبل الله بريقا سيدا قبل كتوقدر سيدا قبل كسولو وان دوني بريتو يدين هاي قدرين أنو قادنو أنو عالب كو قايبينو ساكا وحن تشوقنا قبل كتوقدر أنو دوني نانتو كنافضا أنو كالما أفرا سوغر سينو هدارنا يورو كنافرة سومالان باقنا أنو قدرو بلشدا غير سومالان ولالو هودا يلا وحسيي كان عصا ترى هيا ذا يو حكومة اللفتي ذا إن سيدنا ودوقنا هاي طبعا كيهورة أي نقول كذا قب قبة أما لما ضيبا وحين هو بلا مياه لما تكي بشهر رمضان يا دمبي سيدنا ودوقنا هاي بشهر رمضان ما أنت طبعا كا يا دارات كا تذكرنا فضة هرجيسة شال يدرها طول وحلوسي وحن بدين وعكس حل قالوا كتير هو بشير رمضان أو أي هيدا الهدى يو هيدا كارتجا فويك كيت كراشك كركا لما ده هيدا دب شل ده هاد نوعي سياسة بقولوا قيس ما نشوف الله بقولوا قيس وهرجيس جديد ده
dadka naafada ahina waa dadka aad xaaladooda aragtaan, waa dadka nooc walba leh, waa dadka ilaahay laxaadkoodii ka qaaday ee aan arag lahayn, ee maqalka lahayn, ee cagaha lahayn, ee gacmaha lahayn, ee indhaha lahayn. Ummaddana ilahay wuu isku eegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, markaa idinku isu naxariisataan ayaanu annaguna idin naxariisanaynaa. Waxaynu ilaahay subxaana wa tacaala in badan ka baryaynay inuu inoo naxariisto oo cirka madax reer qabiil looga shubo. Waxaanu leenahay daanu naafada nahay horta marka hore dalka waanu ducaynaya dadkaba iyo ganacsatadaba. Waxaan kaloo aanu la murugaysannahay oo la tacsi aan u diraynaa tiiraanyo leh haddii aan nahay ururka naafada jamhuuriyadda Somaliland, dadkii walaalaha iyaga ahaa ee suuqa u ahayn maalkoodii uu kaga baxay ama uu kaga gubtay. Waxaanu leenahay ilaahay cawl khayr qaba hadi siiyo ganacsatada. Waxaanu leenahay wixii wax u hadheen qof waliba wuxuu leeyahay maalintaa waxa uu hayuu leeyahay. adduunkana waxa ka raacaya qofka waxa uu cuno iyo waxa uu la baxo iyo waxa uu xidho. sida laynoo sheegay dad islaamaba aynu nahay, yaqiintaas aynu haysanaa. waxaanu leenahay waar wixii idiin haray wax naga siiya, wixii idiin haray ee alla idiin reebay wax naga siiya. dibad iyo gudaba, qurba joog, qolqol joog, tijaar. waxaanu idinka codsanaynaa dadka naafadaa gobol walba ku nool yihiin, degmo walba ay ku nool yihiin, in lasoo caawiyo oo lasoo gaadhsiiyo 20-ka bisha Ramadaan dambe wixii ay ku soomi lahaayeen iyo wixii ay ku ciidi lahaayeen. qof qura oo caaga salida ibsan kara kuma jiro dadka aad aragtaan. qof qura oo shub raashina ibsan kara kuma jiro. qof qura oo iibsan kara maro iibsan kara ma kuma jiro. qof qura oo ubadkiisa u iibin kara kuma jiro. ummaddana ilaahay wuu isku eegayaa. waxaan la qabaa kuga diraynaa ganacsatada waaweyn sida cabdirashiid maxamed siciid ducaale dahabshiil group oo aanu la kulannay, oanu kula kulannay Hargeysa, oo aanu ka codsanay inuu dadka naafada soo caawiyo. waxaan leenahay cabdirashiid maxamed siciid ducaale iyo inaw siciid shirkadaha waaweyn in ay dadka naafadaa soo caawiyaan gobolka Togdheer. shirkadaha ku nool sida ilays burco, heeko, maaxda, shirkadaha waaweyn ee gobolka Togdheer ka shaqaysta ama hees oo kale, waxaanu ka codsanaynaa in dadka naafada loo soo gurmado gurba degdegay dadkan u baahan yihiin. dadkana ilahay wuu inagu eegayaa subxaana wa tacaala. waa dadkii ilahay inoogu naxariisan lahaa. waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay ururka naafada jamhuuriyadda Somaliland in ummaddan laga soo farxiyo oo intaa Ramadaanta ka hadhay wixii ay ku soomi lahaayeenna lala baadi doono oo la siiyo. maalinta Ramadaan dhammaatana wixii ay ku ciidi lahaayeen la siiyo. waxaanu baaq u diraynaa hay-adaha islaamiga ah ee ku bixinaya ama ka bilaabaya gobollada raashinka. waynu ognahayo hadda abaarihii dhacay dadka naafada cidhiidee gaar umay xusin oo wax gaara lama siin. maanta oo ay tahay sixir barar, abaaro, xanuunno, ay xaaladdu ay adag tahay oo aynu Ramadaanna ku jirro, dadka naafada ahi waa dadka ugu liita bulshada reer Somaliland. waxaanu codsanaynaa oo aanu ku celinaynaa oo baaq ayagu yahay in dadka walaalaha ay u soo gurmadaan. maamulka gobolka Togdheer waxaan ka codsanaynaa oo bara saabka iyo maayarka gobolka Togdheer iyo xoghayaha gobolka Togdheer, hay-adaha jira ka bilaabaya gobolka raashin qaybin, ay ka mid tahay Alhuda, ay ka mid tahay hay-adda Netford, ay ka mid tahay hay-ado kale. waxaanu codsanaynaa dadka naafada ahi yakaamina ma gaari karaan, goobo kalena ma gaari karaan xafiisyay layihiine, in xafiisyadooda lagu soo caawiyo oo xafiisyadooda wax lagu siiyo. halkaasay dhaartadoodu taallaa, halkaasaa liiskoodu yaallaa. waxaanu ka codsanaynaa walaalahayo, war maanta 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 waa maalintii ilaahay subxaana wa tacaala isu naxariista, dadkaa naafada ha loo soo gargaaro, gurba degdega ha la soo gaadhsiiyo. waxaanu leenahay haddii aan nahay ururka naafada jamhuuriyadda Somaliland, maanta 40 qoys oo ku nool gobolka Togdheer baanu u qaybinaynaa lacag afura. laascaanada waxaanu u qaybinaynaa qalabkii naafada aanu sidna. haddii ilaahay qadaro waxaanu codsanaynaa laascaanood iyo burco iyo ceergaabo iyo buuhoodle iyo ballugubadle iyo oodweyne iyo berbera iyo gabiley iyo boorame, intaba in dadka naafada loo kaco oo ay bulshadu hoos u eegto oo laga ducaysto oo sadaqada iyo samafalka iyo sakadaba lasoo gaadhsiiyo. waa kuwii ay ku baxaysay, waa kuwii ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in la siiyo, la caawiyo.
waxaan soo ka codsanaynaa anigoo soo ururaya oo halkan uga mahadcelinaya baahda saxaafadda bulsha TV iyo TV-ga qarankaba dadka naafada in codkooda meel dheer la gaadhsiiyo oo loo soo naxariisto oo idinkuna goobjoog ka noqotaa berita haddii ilahay subxana wa tacala wax dambe ay u yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan kusoo dhaweynayaa deeqdan lacagta waxaana soo gaadhsiisay oo aan uga mahadcelinaynaa haddaan ururka naafada jabhada Somaliland oo aanu si weyn ugaga mahadcelinaynaa shirkadda la yidhaahdo Telesom Group oo noogu deeqday $2,500 shirkadda ila tangona waxay noogu deeqday $300. waxaan uga mahadcelinaynaa labada shirkadood, shirkado badan oo aanu ka sugaynay gargaarna way jiraano, sida Dahabshiil Group, sida Moomin Group, sida Haas, sida Sunpower, shirkado badan oo aanu ka sugaynay oo Hargeysa iyo kuwa gobolka Togdheer oo Ilays iyo Heeko iyo Maaxda way jiraan. Laakiin maanta waxaa noo soo jawaabay oo baaqaygii nagu soo jawaabay oo codsigii naga aqbalay labada shirkadood ee kala ila Tango oo $300 na soo gaarsiisay iyo shirkadda Telesom oo na soo gaarsiisay $1,500. lacagtaas waa $1,800. halkan waxaan ku qabaynaynaa $1,000. $800 kale waxaan ku qabaynaynaa laascaanood. saasaan u qorshaynay. lacagta waa naga siidna. lacagtii aanu buuxa ku qabaynaynaa waa tan. calaaqo baan u siinaynaa dadka naafada. waxaan uga mahadcelinaynaa oo leenahay wax roon Allah ugu bedelo shirkadda Telesom Group. waanu aad uga mahadcelinayno oo xilli kastana garab taagan shirkadda Dahabshiil Group. waxaan ka codsanaynaa oo ugu sarreeya Cabdirashiid Maxamed Saciid Ducaale de inuu inoo soo gurmadaan oo ay nala dareen noqdaan, iyadoo iyo shirkadaha waaweyn sida Ibna Faras, sida Haas, sida Moomin Group, sida shirkadaha oo dhan waxaan ka codsanaynaa iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba in maanta xaaladu way adag tahay dadka naafada ah laga farxiyo oo bisha wixii ka hadhay waxay ku soomi lahaayeen iyo waxay ku ciidi lahaayeen bal laga caawiyo. hay-adaha raashinka bixinayaan waxaan ka codsanaynaa war dadka naafada ha la arko idinkoo dhex taagan oo wax siinaya. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.